iyadoo guud ahaan caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada ay ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaashu ayaa waxaa saaka kormeer ku maray degmooyinka ay maamusho degmada Hargeysa musharax Saciid Cabdisamad oo ku magac dheer Saciid Cunay musharaxu degmooyinka uu marayay waxaa ku soo dhaweeyay boqolaal iyo boqolaal dadweynaha shacabka reer Soomaaliland waxaanay halkaasi ku soo dhaweeyeen si niyad samiya musharax Saciid Cabdisamad ayaa markii degmooyinkaasi uu gaaray waxa uu eegay goobaha diiwaangelintu ka socoto kaasoo indheendheeyay sida ay u socoto diiwaangelintu musharax Saciid Cabdisamad ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya waxaana uu jeediyey dadweynaha kala duwan ee degmooyinkaasi uu marayay waxaana ku dhiirigeliyey inay qaataan kaarka diiwaangelinta musharax Saciid Cabdisamad waxaa ka mid ah hadalladiisii waxaanu toognaa tuulada Sharmaarke oo ay ka socoto diiwaangelin waxaanu saaka ka soo baxnay todobadii subaxnimo magaalada Hargeysa waxaanu soo maray toon hooyadana si wanaagsan uga socotay waxaanu soo maray hunduli baanu soo maray oo ka socotay meedial baanu soo maray oo ka socotay magaalada xadhig xadhig baanu yaani waxa weeye hadii aad kaarka qaadan weydo waxa weeyaan waa rasaastii lagu dagaalamay waqtigan xadirka waa kaarka ilaahay baa mahad leh ilaahay baa waxa weeyaan goobtan ku sugan lahayd waa Sharmaarke aadan dadka diiwaanka si wanaagsan buu socotaa hase yeeshee waxa weeyaan xabad baa lagu dagaalamaya kaarku waa xabadda ku dagaalamaynay hadhow waa xabadda ridisi hadaanad xabad baa hayn maxaad hadhow aad ridi kaarka dhalinyarada ha la qaato kaarka ha la qaato diiwaangelintu ha socoto kaarka qaata waxaa lagu ficiltamaya waa kaarka kaarka weeyaan diiwaangelinta kaarka ha la qaataan leena ha la qaato xildhibaan cuuray aad buu shaqeynaya waa xildhibaan qura deegaanka soo maray ay si wanaagsan u shaqeynaya aad buu u shaqeynaya bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين وما تين وفت قلو يبي حلبانك يو مرضياش الله صلى وانا سوقنا انا قوانا حلبانك وانا قدومي تولا اشر ماركي قوب تيباي شوقا ادبهنت كسعوتي زورة صدا مالكا وهو يسوي ناكسن بو سعوتا انا قايو كميش وقوبا سوي ناكسن بو صغيرنا وحال كان لقى حقا dul badan oo aan goobi la geyn oo dadkooda lagu soo qulqulayaa walaal dhibaatooyinka istaagga migaagta waa mahadsantiin.